بسم الله الرحمن الرحيم كوي تبنكي بشي جولاي لبكون يلاباتن ما انت وسبتي وحان جوغنا تاليسكا قايبتان نبتقرده ودوينكا هوستاقا هوغاينكا نبتقرده ودوينكا عيدي كبلوسك سوماليين ما انت وحان مركل هالكا نسوقون نميت ان ان فرين اما مازج قارسينو شعبوينها سوماليات كسوغان اما كوداقان قبل كبنادر سيدا وجيدان بهالكا وحايا لا قاديد آدو فرابادان او سيقو جيرا قاديد كراحة بيالكا motoyin bajaj iyo motalaba lugaleeyba ah oo dhamaantood lagu soo qabtay si lidku ah sharciga nabadgelyada wadooyinka elkood dij estrada leh ee baabuurtan waxay isugu jiraan baabuur ama gaadiid galay shilal isla markaasna loo haysto ganaaxyo waxay isugu jiraan kuwa galay shilal waaweyn oo magdhow u baahan qarkood dilal iyo dhaawacyo ay geysteen oo dadkii waday ama ay ka carareen ama lagu soo qabtay waxay kale isugu jiraan gaadiidkan kuwa ganaaxyo yaryar loo haysto oo aan dib loogu soo laabanin gaadiidkan waxaa meesha la soo dhigayay laga soo bilaabo 2007 ilaa haddeer gaadiidkan meesha ayaa lagu soo keydinayay sidaas daraaddeed taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed hoggaanka iyo qaybta nabadgelyada wadooyinkaba waxaan fariintan gaarsiineynaa ummada Soomaaliyeed ee leh gaadiidkan inay gaadiidkooda u yimaadaan iska soo bixiyaan maraan habraaci loogu talagalay sharciga ugu jideeyay ay soo dhameystaan kadibna gaadiidkooda u yimaadaan oo meesha ka qaadaan maxaa yeelay meeshan waxay qaadatay waxay abuurtay saxmad waxay qaadatay space-kii ama firaaqadii loogu talagalay in danta guud lagu qabto shaqooyin kale lagu qabto waxaan gaarsiineynaa dadkii iska lahaa gaadiidkan inay gaadiidkooda u yimaadaan oo meeshan ka qaataan oo ay wixii habraaci sharcigu farayna ay soo maraan waxaan siineynaa muddo dhan 7 cisho oo ka bilaabanaysa 11ka bisha Julaay 2020 oo maanta ah oo sabti ah ilaa sabtiga dambe in qof walba uu waqti u haysto in uu gaadiidkiisii soo doonto ciddii u imaan weysa gaadiidkan waxaan marsiineynaa habraacyada kale ee sharcigu ugu talagalay annagoo la kaashanayna ay hay'adaha awoodda u leh sharciyan bisifa qaanuuniya inaan la marno ayaan rajaynaynaa qofkii hadhow soo cabaadi lahaa ama la imaan lahaa sifo kaleeto wax kaleeto soo sheegi lahaa haddaba waqtigaasaad haysataa gaadiidkan ilaa 2007 meesha la dhigayay waxaan u baahannahay in qof walba oo gaadiidkiisu halkan yaallo u yimaado oo gaadiidkiisu meesha ka qaato aad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu